xaqiiqda la rabo inaan ka hadalno golaha amnigiisa la iskuma halayn karo because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaan leeyahay marka khatarada dalka iyo tan golaha shacabkuba aad ay u sareysaa. Guddiga iyo guddoonku inay dib u eegaan aan baahnahay. Ciidanna aqoona la keenay meesha, qof iyo qaylin ma jirto, meel laga yaqaan ma, meel laga keenay ma naqaan, amniga inay khatar ku yihiin. Istaafkaani la socday, hadduu ceelgaabta ku soo haro, iskiri aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan boliis ahayn, militeriga koof guduud aanan ka mid ahayn, qiyaas anaga aan qiyaaseyno, meel laga keenay aanan aqoonin, ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jira. tan kale haddii ay jiraan xildhibaano laga shakisan yahay iyo hadday jiraan dad wata dad laga shaki karo in sharafta iyo karaamada xildhibaanada loo dilo waa wax laga fiican yahay. Waxaan u baahanahay in dadka tusaale yar markaa soo qaato annaga gaadiidka aan wadanay iyo ciidanka aan wadanay bannaanka nagala soo reebay. Waxaa laga yaabaa hub iyo gaadiid gudaha baarlamaanka ku jiro inaan dareemayno inaan khatar ka dareemayno. Khatartaasoo aan ahayn mid ama qofkaas laga qabi karo mas-uulkaas, laakiin khatartii dalkaanu lahaa iyo dadkaanu ay lahaayeen inay soo geli karto si sahlana ku soo geli karto xarunta golaha. Waxaan daba socdaa hadalkii ahaa golaha amnigiisa la isku halayn karaa. Xaqiiqda la rabo inaan ka hadalno golaha amnigiisa la iskuma halayn karo because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 oo loogu talagalay inay waardiyeeyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIB production. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaaradda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanan aqoona la keenay meesha, qof iyo qaylin ma jirto, meel laga yaqaan ma, meel laga keenay ma naqaan, amniga inay khatar ku yihiin. Istaafkaani la socday, hadduu ceelgaabta ku soo haro, iskiri aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan boliis ahayn, militeriga koof guduud aanan ka mid ahayn, qiyaas anaga aan qiyaaseyno, meel laga keenay aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jira. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aan akhrin karin aydikaarka xildhibaanka u wata, aanan akhrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suurogali weyse wejigaaga wax ka bedeliyiin inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin kara uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoos aan uga hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray ha la keeno. Waana maasantii waxaan rabaa horta inaan u sheego xildhibaanada golaha shacabka khatarada amni ee dalka oo hadda ku jiro muddona uu ku soo jiray. Waxaa loo baahan yahay wax waliba dalkan ku cusub in wax laga barto, iyadoo wax laga baran in xaaladdaas laga gudbo laga aboon yahay. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego guddiga iyo guddoonkan aan xasuusiyo in baarlamaanka khatarada faraha badan ee jirta iyo in maalin dhaweyd markii la dooday anigu waa maqnaa oo waxaan ku maqnaay difaacyada. Waxaan rabaa inaan sheego si aniga la tahay in khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga bedelay iyo dadka la keenay iyo si guudba waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku habboon uun ahaan jiray in dad loo tababaro looguna talagalay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada, iyo baarlamaanka loo tababaray si ay ula dhaqmayaan in la keeno xildhibaano kale. Tan kale haddii ay jiraan xildhibaano
laga shakiisan yahay iyo haday jiraan dad wata dad laga shaki karo in sharafta iyo karaamada xilbanaanta loo dilo waa wax laga fiican yahay waxaan u baahanahay in dadka tusaale yar marka soo qaato anaga gaadiidka aan wadanay iyo ciidanka aan wadanay banaanka naga soo reebay waxaa laga yaabaa hub iyo gaadiid gudaha baarlamaan ku jiro inaan dareemayno inaan khatar ka dareemayno khatartaasoo aan ahayn mid ama qofkaas laga qabi karo mas-uulkaas laakiin khatartii dalkaanu lahaa iyo dadkaanu ay lahaayeen inay soo geli karto si sahlana ku soo geli karto xarunta golaha sidaas awgeed waxaan soo jeedi lahaa in cid kasta ee gudaha xarunta soo gelayso ama cid kasta ee la shaqaynaysa guddoonka iyo xarunta ka shaqaynayso in marka hore lasoo hubiyo oo cid aan laga warqabin inaysan kana shaqayn lanaysan shaqayn guddoonka iyo madaxda ugu sarraysa dalka sidaasaan anagunu ku hagaagi karaa annagana ku dareemi karnaa kalsooni sidaas awgeed iyadoo la fiirinayo qodobka afraad iyo qodobka shanaad ee xoolasaadka intaa dib loogu noqdo oo guddoonka naftigiisa dadka waardiyeynayo in dib loogu laabto iyaguna dib isugu laabtaan xildhibaanadu waxaas leeyahay xaq ay u leeyihiin in 275 mudane iyo xaruntii golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dadka ka shaqaynayo iyo dadka soo gelaya in la hubiyo way fiican tahay waxaan leeyahay marka khatarada dalka iyo tan golaha shacabkuba aad ay u sarraysaa guddiga iyo guddoonku inay dib u eegaan aan u baahnahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u mahadcelinayaa guddiga xeeroosaadka baarlamaankii 10aad oo shaqo adag qabtay lagana dhaxlay xeeroosaad dhammaystiran waxaa mahadsan dhammaan xubnaha guddiga oo ku lifaaqan yihiin warbixinta iyo xildhibaanadii kaleeto oo ka qayb galay inay guddiga usoo saaro warbixinta uu usoo gudbinayo golaha ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaasha guddiyada golaha shacabka xogeyaha guud iyo halwadeenada guddiga oo kala soo shaqeeyey guddiga soo saarista warbixinta wax ka beddelka xeeroosaadka baarlamaanka 10aad guddigu waxay warbixin ku lifaaqan warqaddan ku soo bandhigayaan dhammaan soo jeedinada ku aadan wax ka beddelka xeeroosaadka tilmaamaha wax ka beddelka ee warbixinta xeeroosaadka baarlamaanka 10aad wuxuu noqonayaa sida hoos ku qoran jadwalka qaybta hore waa warqaddan aad haysataan qaybteeda hore kolamka hore waxaa ku qoran asalkii nuqulka xeeroosaadkii baarlamaankii 10aad jadwalka qaybtiisa dambena kolamka dambe waxaa ku qoran soo jeedinta wax ka beddelka xeeroosaadka ee guddigu soo jeedinaya golaha soo jeedinaya mudanayaal sidoo kale waxaa ku lifaaqan warqaddii liiska xildhibaanada ee xeeroosaadka golaha shacabka tirsigoodii waxaa kaleeto oo ku lifaaqan warqad aan u qornay guddoomiyaha golaha shacabka oon ku weydiisanaynay qodobka 10aad ee xeeroosaadka uu qeexaya shaqada guddiyada in la helo oo ay laga helo xukuumadda waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo guddoonka golaha shacabka oon soo gaarsiiyey qoraalkii t o r-ka loo yaqaano oo golaha wasiirada ku shaqaynayaan kabacdi dalabkii aan weydiinay guddoonkuna ay u gudbiyeen golaha wasiirada waxaan rabaa marka wakiiga inaan kusoo koobo waxaan galaynaa qodobada aan soojeediskeeda soo jeedinay waxaana rajaynaynaa hadii ilaah yidhaahdo xildhibaanada waxaa jooga xildhibaanada guddiga ee xeerosaadka waxaa ku jira xildhibaano baarlamaankii 9aad iyo baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankan 11aadba guddigaas ka tirsanaa oo khibrad aada u fara badan leh waxaa kaleeto uu jooga golaha jooga xildhibaano muddo badan soo joogay waqtiyadii kala duwanaa ee baarlamaanadu shaqaynaayeen waxaan rajaynayaa haddii ilaah yidhaahdo saa usoontihiinba maalinta la bilaabo goluhu bilowdo ilaa maalintu dhammaado xeerosaadka lagu dhaqmaayo mar kastaba wixii loo arko in markaasi ay u baahan tahay wax ka beddel waxay leeyihin brocedure loo soo maro oo maxaa la yidhi xildhibaanada u madax bannaanyihin waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan jeneraal axmed taajir si uu qodobada nagu dulmaro aad u mahadsantihin